warar soo baxay ayaa sheegaya in galabta askari ka tirsan milatariga soomaaliya oo kamid ahaa guutada khaalid benwaliid oo dil io dhaawac ugu geystay xero nacna askar kale oo xeradaasi ay kuwada jireen askariga ayaa la sheegay inuu dilay saddex askari uuna dhaawacay laba ka mid ah askarta xeradaas ku jirtay intaas kadibna isaguo la togtay warar ayaa sheegaya in gudaha xeradaasi ay ka taagan tahay xiisada fal ka dhacay iyo sababta ka dambeysay arrintaasi waxaana jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxay milatariga soomaaliya ee looga hadlay dhacdadan hayeeshee bishii hore ee febraayo bilowgeedii hore ayaa askari ka tirsan ciidanka uu tababaray imaaraadka carabta kuna jiray xeero gordan uu sidaanoo kale dil iyo dhaawac ugu geystay askar kale oo halkaasi ay kuda jireen sidoo kale falkaasi waxaa ku geeriyooday madaxa ciidamada imaaraadka carabta ee muqdisho joogay iyo askari kale oo u dhashay dalka bahreen dadka soomaaliyeed ayaa isweydiinayaa in askar ka wada tirsan ciidanka milatariga soomaaliya ay falan noocan oo kale ahay ka geystaan xerooyinka ay ku jireen walow askariga xerada gordon wax ku dilay ee lana dilay ay sheegteen al-shabaab in iyagu uu ka mid ahaa falkaasina ay iyagu ka dambeeyeen lkygiiw hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allayleh haba u labayn soomaali sudaneys somali sudanes hosbital s s hbremier wolen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worled adeega adeega